waa galabnimo jimcaha taariikhduna ay ku beegan tahay 13 bisha November sanadka 2020 ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakada Sirta Media. Warar laga helay hay'adda NISA ayaa sheegaya in ciidamada Soomaali iyo Eritrean ah ay ku soo wajahan yihiin Soomaaliya, kuwaas oo farmaajo ku doonaya in uu adeegsado caburinta xisbiyada mucaaradka dalka, sida ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu awoodda ciidamada Eritrea iyo Ethiopia ugu adeegsaday maquuninta cududda mucaaradkiisa. Warar ku saabsan ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa sheegaya in aan loo ogoleyn inay booqdaan qoysaskooda, maadaama loogu gol leeyahay in la isticmaalo waqtiyada doorashada si loogu adeegsado caburinta siyaasiyiinta mucaaradka ku ah madaxweyne farmaajo, looguna dheeraaday in la kala furfuro maadaama aysan wax xog ah ka helin xaaladda uu dalka ku sugan yahay. Arrintan ayaa noqon karta mid walwal ku abuuri karta shacabka Soomaaliyeed haddii qorshaha sida uu yahay ay u fuliyaan Soomaaliya oo 30 sano la soo dhaafay dowlad la'aan ahayd, islamarkaasna ay daba dheeraatay sidii loo heli lahaa dowlad ay dadka Soomaaliyeed ku wada qanacsan yihiin. Xusuusin, weerarkii Maxamed Siyaad Barre uu ku qaaday magaalada Hargeysa waxay sababtay in gobollada waqooyi ay ku dhawaaqaan gooni isu taag. Haddana waxaa la filan karaa in weerarka madaxweyne farmaajo la damacsan yahay Puntland iyo gobolka Banaadir in ay sabab u noqon doonto kala tagga dowladda iyo dhulka Soomaaliyeed, isla markaasna ay noqoto dowlado kala madax bannaan. Beesha Mariixaan oo markii labaad hogaamin u noqotay dalka Soomaaliya ayaa labada jeerba waxa ay dadka Soomaaliyeed u horseedeen colaad laga baaqsan karay. Maanta madaxweyne farmaajo waxa uu damacsan yahay iskaashiga saddex geesoodka ah ee qudbisirada ah in uu ku burburiyo midnimada geyiga Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweyne farmaajo ayaa amray wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya jeneraal Mukhtaar Xuseen Afrax inuu u jawaabo mucaaradka ka hor yimid guddiyada doorashooyinka ee dhawaan la magacaabay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku gacanseertay in isbeddel lagu sameeyo guddiyada doorashooyinka ee la magacaabay kadib kayladhaan ka soo yeertay mucaaradka iyo qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha. Kayladhaantan ayaa salka ku haysta tuhuno la xiriira in guddiyada ay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka NISA, halka sidoo kalena uu muran ka taagan yahay in xubnaha Soomaaliland ay soo magacowday xukuumadda Soomaaliya. hase yeeshee wasiirka arrimaha gudaha jeneraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo xalay shir jira ay ku qabtay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in guddiyada ay yihiin sida loogu heshiiyey oo loo magacaabay, islamarkaana aan wax laga bedeli doonin oo doorashada ay sidaas ku dhaciso. Guddiyadu waa sida lagu heshiiyey oo loo magacaabay waqtiga loogu talagalay doorashada inay dhacayso. Qof kasta oo Soomaaliya ahna waa u furan tahay inuu u tartamo. Waxyaabaha loogu heshiiyey ayayna ka mid tahay, ayuu yiri jeneraal Mukhtaar Xuseen Afrax. Waxa uu intaasi ku daray, muhiimku waxa ah in doorashada laga ilaaliyo wax carqalad iyo caqabada dhalinayo, in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo. Wax kasta oo hakinayo oo waqtigeeda ama dariiqa loogu heshiiyey ka leexinayo in aad loogu fogaado oo la iska ilaaliyo, dowladda waxa ay diyaar u tahay in waqtigeeda arrintaasi ku qabsanto. Guddiyada sida loo magacaabay ayay u magacaaban yihiin sida loogu talagalay oo loogu heshiiyey waqtiyada, waqti walba wixii loogu talagalay inay ku qabsoomaan ayuu qorshaha yahay. Jeneraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa sheegay in xukuumadda ay ku taagan tahay fulinta qodobada heshiisyadii ka soo baxay shirarkii Muqdisho iyo Dhuusamareeb, waxa uuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in kaalintooda ay ka qaataan sidii ay nabadgelyo ugu dhici lahayd doorashada Soomaaliya. Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaanshi Cabdulaahi ayaa meel ka dhex ku tilmaamay hadalka soo yeeray ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Sidoo kalena waxa uu sheegay in uu weli ku adkaysanayo go'aankii uu ka gaaray guddiyada ee dowladda magacowday ee doorashada 2020. arrintaasi waa geef isaga ayayna gaar u tahay, ayuu Cabdi Xaanshi u sheegay idaacadda VOA da laanteeda afka Soomaaliga. Sidoo kalena waxa uu taliyahana wasugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ku eedeeyey in isagu uu doonayo inuu soo xulo xubnaha ka mid noqonayo guddiyada codeynta. Mushkiladda u dhexaysa dowladda dhexe iyo guddoomiyaha aqalka sare ayaa waxay tahay soo xulista guddiyada doorashooyinka ee ka wakiilka ah Soomaaliland, wuxuuna sheegay inay doonayaan in ay soo xulaan dadka halkaasi ka soo jeeda, sidoo kalena ay guuldarro weyn ka imaan doonta haddii aan sidaasi la samaynin. Waxaa laga cabsi qabaa in jadwalka doorashooyinka ay dib u dhac ku yimaadaan sababo la xiriira in la silugsan yahay guddiyada doorashooyinka ee dowladda magacaawday, kuwaasoo la tuhmayay inay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda nabadsugidda, shaqaalaha Fila Soomaaliya iyo qaar ka mid ah taageerayaasha madaxweyne farmaajo. xubnaha mucaaradka waxa ay si cad u diidan yihiin guddiyada doorashooyinka ee dowladda ay magacaawday, waxayna aaminsan yihiin in arrintaasi ay kasoo horjeedo heshiiskii wadar ahaanta loo gaaray ee dowladda dhexe iyo weliba maamul goboleedyada. waxaa laga digay qalalaase ka dhaca waddanka, sidaasi darteed hay-ad caalamiya ayaa ku baaqday in muddo kororsi la sameeyo si dhibaatada looga baaqsado, balse xubnaha mucaaradka ayaa ka biyadiida arrinkaasi. lama oga sida ay xaaladda ku biyoshuban doonto, balse waxaa aad looga digayaa dhibaato, waxayna arrintani kusoo aadaysaa xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad kor u kaca tan iyo markii ay burburtay xukuumaddii militariga horaantii sagaashamaadkii. dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka dadban, kaasoo golaha shacbiga ee aqalka sare ay si wada jira cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen 26-kii Sebtembar 2020. madaxweynaha ayaa tilmaamay in saxiixa heshiiskani uu codeyn buuxa u yahay sidii ugu go'an tahay maamulka uu hogaamiyo si anbaqaadida hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka iyo qabsoomidda doorasho saldhigeed uu yahay heshiiskii Muqdisho ay ku gaareen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed 17-kii Sebtembar 2020. waxaan dalka u jeheynay doorasho laga soo bilaabo 1-dii bishii Oktoobar ee sanadkan oo aan la saxiixanin madaxda dowlad goboleedyada dalka heshiiskii habraacyada doorashooyinka
waxaan qaadnay tallaabooyinka heer federaal ee ku aadan qabsoomidda jiheynta doorashooyinka baarlamaanka federaalka soomaaliya. Madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ku bogaadiyey madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka banaadir dadaalkii ay ku bixiyeen in heshiis laga gaaro wadahadaladii ku saabsanaa hanaanka doorashooyinka dalka ee ku qabsoomay magaalooyinka dhuusamareeb iyo muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacbiga iyo kuwa aqalka sare dhammaystirka habraacyadii uu sharciga noqday heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka. ugu dambeyntii madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa faray xukuumadda dardargelinta doorkeeda ku aadan fududeynta qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskii ansixiyeen baarlamaanka kuna meel maray saxiixa madaxweynaha. madaxweyne farmaajo iyo taliyaha nabadsugidda fahad yaasiin xaaji daahir ayaa dardargeliyey qorshihii ay ku bixin lahaayeen kooxay ugu yeereen haraadigii qowleysatada. kooxdan ayaa waxaa ka mid a guddoomiyaha baarlamaanka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan, guddoomiye ku-xigeenadiisa mahad cabdalla cawad iyo cabdiweli sheekh ibraahim muudey. farmaajo ayaa horey ugu guuleystay inuu ceyriyo shariif xasan sheekh aadan, halka uu sidoo kale daaqadda uu kala baxay dhammaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ku dhowdhow madaxweyneyaashii hore, kuwaas oo ku soo dhammaaday inay isaga cararaan magaaladii ay iyaga horey u xukumi jireen. sida shabakada sirta media loo xaqiijiyey, waxaa in muddaha socday mashruucyo la doonayay in lagu takhaluso madaxda hoggaanka labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya. arrintan ayaa waxaa si xoog leh loo dardargeliyey kadib markii la magacaabay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble, taasoo isaga noqday shaqsi ay ku adeegtaan farmaajo iyo fahad yaasiin. waxaase la yaab leh in magacaabidii rooble ay qayb ku lahaayeen muude iyo mursal, kuwaasoo hadda arkay inuu yahay shaqsigii lagu bixin lahaa hoggaanka labada aqal, waxaana gebi ahaanba laga saaray guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer gobol shaqsiyaad ay iyagu keensadeen, kuwaasoo ay ku doonayeen inay ku difaacdaan kuraastooda. ma aan keliya in la diiday in lagu daro guddiyada doorashooyinka shaqsiyaadkii ay iyagu keensadeen, balse waxaa lagu soo daray qaar ka mid a shaqsiyaad u ololeeya in laga takhluso mursal iyo muudey. muudey iyo mursal ayaa maanta ku soo dhacay meel cidla ah, waxaana shaki ku jireen inaysan marnaba ku soo noqon doonin xildhibaanimada, iskabadaa inay noqdaan guddoonka baarlamaanka. qorshaha lagu takhalusay muudey ayaa ah in fahad yaasiin uu doonayay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka soomaaliya. farmaajo oo la hadlayay qaar ka mid a saaxiibadiisa ayaa wacad ku maray in uusan marnaba ogolaan doonin in kooxa uu ku tilmaamay qowleysatada ay sii hayaan mas-uuliyad qaran nooc kasta ay noqotaba. waxa uu yidhi raggaasi waxa aan marinayaa waddadii shariif xasan, dalkani waxa uu u baahan yahay in laga dhaqo dhooqadii ay geliyeen kuwa hadda haya mas-uuliyadda baarlamaanka federaalka soomaaliya. wax cusub ma ahan, waana wax iska dabiici ah in farmaajo shaqsiyaadkii uu ku adeegto ugu dambeyn uu qashinku ku daro. mursal iyo muudey waxay ahaayeen aalad uu farmaajo siduu doono u adeegsado, iyagoona golihii baarlamaanka u afduubay farmaajo kana dhigay maqaayad ay ku sheehaan farmaajo iyo fahad yaasiin. qorshaha farmaajo ayaa ah in shaqsi habiye ah oo rabaayad u ah sida rooble uu geysto guddoomiyaha baarlamaanka, halka fahad yaasiinna uu noqonayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka soomaaliya. aqalka sare ayuu u wadaa mahdi maxamed guuleed, halka ku-xigeenka aqalka sarena uu noqon doono cuntokariyihiisa caliyare wardheere. balse su-aasha ayaa waxay tahay qorshaha farmaajo iyo sida uu rabo wax ma u dhici doonaan sannadda 2020-ka.